بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وناكسن داود يلو ايان لقيد دي افرحو اذن لسعو السين اي وراركي وقدن بيارماها الصمالية اي عالمك قد بدا ادودن كاتي في قد ودن تان وحا كميدا كين يو دغالة فرابدن كوب بحين اي صدو راشد الصمالية اي كل مدي وقدن بي اي او كسعود الدلك كينيا جبوتي او ور عصوب كسو سارتي حي صد كده حوغن صمالية اي كينيا مركب دغالو مرايكن كاهو قسب لوغ عيري بيها شينها بالكهر او سيدو كلي لغسو عيري دلك روشك بحرين او فل دان دانسي اكولا كعدي قدر اشتكر رسمي اهو لو ديري غرمدا ميدوبي ديغمير شكا جيرتا حبسيدا سومالي لان يا دوركا غرسوركو كولي يهي اياد سيدو كلا ودن كا تي في خدا ودن تان لبقو فوركا به يا اي غودي او انت فري كبحي داقد ديورا سوتا غدي هوسات بارلماني اهو هوينكا كويد لو سميهي او لوغو ماتسانيو يا عابق سيدها عذركا كورونا او غاري قارد قورا اي او هرسنيد قودبدا سي قودب كلا اياد ودن كا تي في خدا ودن تان تاريخ وها اي كو بيغانت هاي 24 ديسمبر 2020 kay min kana u diyaar garoobay qodobada warkaas oo fiican hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe sar wadanka tv oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like tan hanaga hilmaamina aynu ku bilowna marka hore xogta iyo macluumaad ku saabsan arimaha u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii kordhaya marba marka ka sii dambeysa waqti uu san wanaagsanayn xiriirka u dhaxeeya labada dal amaba uu san jirin haddana waxaa soo kordhaya macluumaadka la xiriira in Kenya ay kordhinayso saameynteeda gudaha Soomaaliya doorashooyinka loo malan yahay Soomaaliya ayay doonayaan dalal badan in ay ku yeeshaan saameyn muuqata oo ay taageero siiyaan murashixiinta ay u arkaan in ay la tartami karaan madaxweynaha iminka jira Kenya waxa ay dalkeeda martiqaad rasmi ah ugu sameyn doontaa dhammaan saddex ka mid ah murashixiinta madaxweynenimada oo ay kala hadlayso arimaha ay ka leedahay Soomaaliya iyo sida ay u fulin doonaan Nairobi waxa ay bixinaysaa waqtigan dhaqaale ay ku taageerayso murashax gaar ah oo ay u aragto in uu danaheeda uga fulin karo Soomaaliya waxana la rumaysan yahay in ay bixin doonto adduun dhan oo gaaraya $4 million taasoo ay tahay marka koowaad oo ay dhaqaalahaasi bixiso Kenya waxa la rumaysan yahay in ay horey taageero kooban u siin jirtay murashixiinta qaarkood balse ay doorkan doonayso in ay saameyn ku yeelato qofka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya si ugu yaraan xiriirka labada dhinac uu noqdo mid hagaaga Kenya waxay saldhig u tahay dhammaan hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha Soomaaliya siyaasiyiinta Soomaalida oo inta badan nasiina u raadsada qaarkood degan yihiin iyo waliba xilliyada isbeddelada siyaasadda oo ah halka laga soo karkariyo kor inta aan la geenin fagaaraha siyaasadda ee gudaha Muqdisho sanadkii 2016 ayay sidan oo kale u ahayd xarun olole doorasho oo xubnaha ay u ahayd oo ka mid ahaa madaxweynaha hadda xukunka haya haddana xiriirka labada dhinac ma ahayn mid wanaagsan markii loo eego qadiyadaha ay isku hayeen waqtigaasi dhanka Jabuutina wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa faahfaahin ka bixiyay dadaalada ay dowladdiisa ugu jirto sidii loo heshiisiin lahaa Soomaaliya iyo Kenya oo haatan ay ka dhaceysa xiisad aad u xoogan Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay xoogga saari doonaan marka hore sidii loo soo celin lahaa xiriirka labada dal si meesha looga saaro khilaafka jira sidoo kale wuxuu intaasi ku in Jabuuti ay door weyn ka qaadan doonto qaboojinta xiisadan si nabad iyo xasilooni looga soo daabulo gobolka waxaan aaminsanahay in Jabuuti ay door ka ciyaarto nabadda iyo xasiloonida gobolka shirkii ugu dambeeyay egaad ee ka qabsomay Jabuuti ayaa arrintaasi lagu soo hadal qaaday waana la isku waafaqay waxaana sii wadi doonaa inaan dejino xiisadda ka taagan gobolka ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in maalinta Jimcaha ay ku wajahan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo isugu jira saraakiil iyo diblomaasiyiin kuwaas oo tilmaamay in ay kor meeri doonaan xuduudda magaalooyinka Balad Xawe iyo Mandera waa taabal Mareykankana ciidanka cirka iyo kuwa badda Shiinaha ayaa isugu tagay markabka burburiyaha ah ee US John Macon kaasoo ay ka eryeen Jazaa'irka South China Sea sida ay sheegtay Beijing Mareykanka oo ku doodaya in uu sameynayo waxa uu ku sheegay xurriyadda gooshitaanka badda ayaa markabka kan iyo kuwa kale sanka ka gelinayay dalal kala duwan saate ciidanka BLA ee Shiinaha ayaa markabkan ka eryay biyaha geeyay ee jasiiradaha South China Sea kadib markii ay ku eedeeyeen in lagu soo xadgudbay geeyigooda sida uu sheegay Colonel Tian Tony afayeenka taliska koonfureed ee BLA Nansha waa magacay Shiinuhu siiyay Jazaa'irka Spratly Islands oo ah
xirmad jasaa'irada yaryar ah oo ay dalalka gobolku ay isku haystaan balse ay shiinuhu ka dhisteen jasaa'irado gacan samays ah iyo saldhig ciidan si ay u xoojiyaan sheegashadooda. Joe Keely, afhayeenka raaxanta toddobaad ee ciidanka badda Mareykanka ee saldhigga taa Yokosuka ee Japan, ayaa ku dooday in markabkooda uu keliya aagga maray, taasina aanay fasax, digniin iyo wargelin toona u baahneen, isagoo ku dooday in aysan jibin xeerka caalamiga ah. Si kastaba, ma aha markii ugu horreysay, waayo waxa markabkan oo ah nuuca qaada gantaalaha lahago ee MKN bishii hore laga soo eriyay biyaha maxalliga ah ee Ruushka, gaar ahaana xeebta Vladivostok, waxaana digniin kama dambeysa uu siiyey burburiyaha Ruushka ah ee Admiral Fengorov oo xitaa ku sigtay inuu ku qaado. Waa taybal qadarna. Dowladda Qatar ayaa qaramada midoobay u gudbisay ashtaaka ka dhan ah Bahrain oo ay sheegtay in labadii bilood ee ugu dambeysay ay ku soo xadgudubtay hawada iyo biyaha dalkaasi, gaar ahaana 4 dayuuradood oo Bahrain ah oo 9-kii bishan soo galay hawadeeda, sida ay sheegtay Qatari News Agency oo loo soo gaabsho QNA. Sida ay qabatay QNA wakiilka dooxa ee qaramada midoobay Sheikh Aliya bint Ahmed bin Saif Al Thani ayaa ashtaaka rasmi ah oo ka socota dowladda Qatar u gudbiyay qaramada midoobay si tallaabo looga qaado, maadaama oo ay sheegeen in ay ku xadgudbeen qiyamka madaxbanaanideeda, amnigeeda iyo xeerka caalamiga ah. Warqaddu waxa ay Bahrain ugu baaqaysaa in ay faraha kala baxdo wax kasta oo daandaansi iyo mas-uuliyad darro ah, iyo in ay adeecdo axdiga qaramada midoobay. Xeerka iyo heshiisyada caalamiga ah ayaa warqadda ku qoran, sida ay sheegtay QNA. Murankan ayaa ku soo beegmaya xilli ay Bahrain oo ka mid ah dalalkii 2017-kii Qatar go'doomiyey ay waday hindise Qatar u wadacaya in ay galaan heshiis dhanka badda ah si ay u wada wadaagaan kalluunka biyahooda, iyadoo sidoo kale arbacadii ku baaqaysay in la dhameeyo xasradda dalalka Khaliijka ee ku wada jira GCC, walow ay ka aamusneed dib u heshiisiin socotay. Dhammaan dalalka GCC ayaa Riyaad ku ballansan Diseembar 2020-keeda si loo diyaariyo kalfadhi 14-aad oo lagu wado in isla Riyaad ka dhaco 5 January. Waa taybal markaana 5 sanadood ayuu xabsi ugu jiray $3,000, waliba 5 sanadood keliya ma xirneen 5 kale oo ka sii horreysay ayuu xabsiga ku jiray, wadar ahaan 10 sanadood ayuu xabsiga ku jiray. Maxkamaddii xabsiga ku xukuntay 5 sanadood iyo $3,000 ayay ku xukuntay. Markii uu 5-tii sano ee lagu xukumay dhammaystay, waxa uu awoodi waayay inuu iska bixiyo $3,000 si uu xabsiga uga baxo. Hooyadiisa iyo aabbihiis oo Itoobiya ku noolaa waxay ahaayeen dad sabool ah oo ma awoodin in ay $3,000 ka bixiyaan wiilkooda. Sidaasi darteedna waxa ay qasbanaadeen inay iska sugaan, iskana fiirsadaan wiilkooda oo xabsi ugu jira lacag aad u yar. Aabbihiis waaba dhintay, wiilkiisii oo weliba xabsi ku jira. Layaabku waxa uu yahay in maxkamaddii xabsiga ku xukuntay ninkaas ay 5 sanadood ku fiirsanaysay in ninkaas maskiinka ahi $3,000 xabsi ugu jiro. Sidee damiirka qaadiga xukuumay ku ogolaaday in ruux bini aadamihi weliba muslimihi 5 sanadood xabsi ugu jira $3,000? Qaadiga amaba xaakimka sidaasi yeelay ma lagu qanci karaa inuu xukun cadaalad ah qaaday markii horeba? Soo ma dhici karto in ninkaasi maskiinka ahi 5-tii sano lagu xukumay ay dhammaysatayna aysan cadaalad ahayn, maadaama uu 5 sano oo dheeraad ah si xaq darro ah xabsi ugu jiray maxkamaddii xukuntayna iska eeganaysay? Waxaa kaloo yaabiya ama kaag leh in meesha gabood falka ka dhacayo ay tahay Hargeysa, caasimadda maamulka gooni isutaaga Somaliland oo ah maamul ka abuurmay cadaalad darro iyo gabood falla uu kula kacay taliskii hore ee dalka. Sidee dad iyaguba maamulkooda ka dhashay tacadiyo iyo gabood falla foolxun u sameyn karaan gabood falla iyo tacadiyo heerkaas ah? Miyay hilmaameen xanuunkii cadaalad darrada ay sheeganayeen? Haddii xataa ay hilmaameen xanuunka ay cadaalad darradu leedahay, maamulka Somaliland ma garan waayey in ay caqli xumo tahay in ruux bini aadam ah oo muslim ah $3,000 bixin waayey 5 sano xabsi ah lagu hayo? Mase garan waayeen in 5-taas sanadood lacagta maamulku uga baxday quudinta iyo ilaalinta ninkaasi ay $3,000 ka badan tahay? Waxaa kaloo macquul ah in ninkaasi 5 sano oo kale amaba ka badan xabsi ku sii jiri lahaa haddaan eebbi u soo diri lahayn Cabdimaalik Muuse Coldoon.
وتهي بل إمي كان لبقف الركابه أو سرنا ديورد دلتا فلايت أو كو جهند مجالة أدلانتا أي فري الباب كان لغوص بحضو مركا شيل دعو كدمنا دبدا أبحي نسيبوناك ديورد أي حلقة سيكوس عطي دباها يدو إسكو ديارين أي سيئين أي كدو شوقيقيدا سيدا أو شاقي أفايين أو هاللي ديارد داتك داقد كبحي أي وحا سيدو كل راعي أي ديورد سرنا سيدا أو غريو دا نيوك تايميس كاسو هاتن لودري حير da xayawaanka ee Brooklyn sida ay CNN u sheegtay afayeen Lenis Falnis labada qof ee albaabka sibxaray furay oo kala ah Antonio Modrog iyo Briano Grigo oo 23 jir ah oo labaduba reer Florida ah ayaa wajahaya dambi heerka saddexaad ah oo gelida hawlgal aan loo asteen ah iyadoo ay Murdoch u dheeriyeen laba dambi oo heerka labaad ah oo uu mid yahay dhaqan xumo ama ciyaal suuqnimo iyo midka kale oo ah qaar iska toornimo Cassie Johnson oo degan xaafadda Madan ee New York oo u socday qoyskiisa oo degan Panama City Florida ayaa CNN oo lamaanahan iyo ayagooda oo kursigu u beddelay waatay bal markana dalka Kuwait ayaa dunida ka yaabiyay kadib markii ay magacaabeen guddi baarlamaani ah oo ay haweenku leeyihiin oo rag ka wada kooban taasoo keentay in looga maadsado baraha bulshada sida ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dalkaasi oo xogta laga soo xigtay ayaa sheegtay in guddigu uu ka kooban yahay Saalix Tayib Al-Muraydi Usama Ahmed Al-Munawwar iyo Usama Isa Al-Sahin Kuwait ayaa leh nidaam baarlamaani ah oo yara furfuran lana soo doorto waxaana ka jira baarlamaan konton xubnood ah oo afar sanaba mar la soo doorto saate doorashadii baarlamaaniga ahayd ee sanadkan oo dhacday 5 bishan ayna u istaageen 29 haween ah midna lagama dooran ugu dambeena Antarctica ayaa diwaan gelisay kiiskii ugu horeeyay cudurka corona ah kadib markii mar qura 36 qofood oo ku sugan goob daraasadeed laga helay cudurka sida ay sheegeen ciidanka shield warkan ayaa ka dhigan inuu haatan cudur ku gaaray dhammaan qaaradaha dunida waayo tan iyo toddobaadkan cudurka corona kama jirin qaarada qabow ee Antarctica oo ahayd qaarada qura ay u harsanay saliga general bandaro oo ah goob cilmi baaris oo ay leedahay maraykanka kuna yaala waqooyi galbeed jasiiradda oo ay ka ahaa Antarctica ee Trinity ayaa xaqiijiyay in cudurka laga helay 26 askari iyo 12 shaqaale rayid ah cudurka ayaa ku bilowday 3 qof oo la shaqeynayay dooni ee sahayda geysa saliga fog oo laga helay cudurka corona taasoo keentay in la wada baaro dhammaanba 208 qofood oo xirada ku sugan sida ay sheegeen ciidanka badda qodobkaasna wuxuu u dambeeyay warkii wadanka TV inta aynu ka gaareen warkayaga xiga waxa in kaga tagayna guuliyo gobnimo